kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka Somali Cable waxaan ahay Salaaman Xaji Xamdiraaji qodobada warkeyga ugu waaweyn faafayna dheeraad oo kasoo baxay qarax ismiidaamin ahaa oo ka badbaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta gaaray magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo maanta furisay xukun kala duwan oo lagu riday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyay inay geysteen fal dil oo ka dhacay magaalada Baydhabo wasaaradda haweenka galmudug oo maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay shir wada tashi oo la xiriiray arrimaha haweenka maamulkaasi qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeyga hase ahaatee wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble oo tan iyo khamiistii ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray degmada Garbahare ee gobolka Gedo halkaas waxaa si dirin ugu soo dhaweeyay xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wasaaruhu waxa uu ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa arrimaha doorashooyinka warkan waxaa eegaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo halkaas oo si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka iyo shacabka degmadaasi Roble ayaa saddexdii maalmood ee la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland halkaas oo wada hadalo kula lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ujeeddada ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Jubbaland ayaa ah sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kaasi oo la xiriira maamulka gobolka Gedo oo muddo dheer khilaaf ka taagnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbahare oo si diiran loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhaweeyeen diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo gaar ahaan magaalada caasimadda Garbahare oo runtii iyagu waa caleema ruuxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan Gedo ama magaalada Garbahare ay ka mid tahay intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la sameyn doono sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay isla markaana salaan uu ka qaatay inta uu joogay ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay u dhici lahayd si nabdoon arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra-iisul wasaaraha hadii ay baydmana inta uu joogay ra-iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa ugu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka dhalinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga ra-iisul wasaare Roble ayaa dhawaan magacaabay guddi dib u heshiisiin ah oo gobolka Gedo khilaafka ka taagan xaliya kaasi oo aysan ku jirin xubno kasoo jeeda Jubbaland ra-iisul wasaare Roble ayaa intii uusan ka amba bixin magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in uu booqan doono dhammaan magaalooyinka ay ka dhici doonto doorashada dadban ee Soomaaliya sida Boosaaso Garowe Dhuusamareeb Kalkacayo Baraawe Baydhabo Jawhar iyo sidoo kale Beledweyne Ayuub Aadan Xasan Soomaali Cable magaalada Muqdisho wasaaradda haweenka galmudug maanta waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay shir ay isugu yimaadeen haweenka kasoo jeeda deegaanadaasi galmudug shirka ayaa waxa uu ahaa mid wada tashi oo la xiriira ayaa haweenka maamulka galmudug warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb kasoo diray wariyay Cabdifataax Maxamed Axmed wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug ka daahfurtay shirkan oo isugu keentay haweenka caasimadda iyo kuwa ka yimaaday qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyadoo laga talagelinayo habka ugu habboon ee lagu mideyn karo aragtida guud ee haweenka iyo si ay iskaashi uga yeeshaan wada raadinta xuquuqda haweenka gaar ahaan awood siinta haweenka doonaya
ka qayb galka siyaasadda guud iyo gaar ahaan tan golayaasha baarlamaanka federaalka kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa lagu lafaguraya muhiimadda haweenka iyo doorka wadajirkooda ku yeelan karaan helidda qoondada haweenka iyo doorashooyinka heer federaal iyadoo haweenka kulankan ay ka qayb galayay ay ku dhawaaqeen in ay muhiim tahay wada gaarida xal rasmi ah oo laga gbo kala daadsanaanta haweenka u ordaya buuxinta qoondada haweenka 130 agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka galmudug maxamed cali alaale oo ugu horeyntii hadalka jeediyay furitaanka tala isweydaarsigaani ayaa haweenka u sharaxay aragtida laga doonayo si horumar looga gaaro dadaalada lagu xalinayo qoondada haweenka ee ka qayb galaya hoggaanka dalka waxa ugu horeeya oo mowduuca koobaad uu yahay إن شاء الله كريم تبابر إذن بالله من دون مركي أي نور دماتو فريتانك إن شاء الله كريم وحاكوحي دون برنامجي كليته وإزدبايا الهدي إلى إيرا دقائب وحاكا أحان دون سؤال لإسوه الدين دون وحاقائب كأحان دون سؤال وضرين قروب قروب لإسوه الدين دون أما كوح كوح لإسوه الدين دون هدي إلى إيرا دو dooda kamida insha Allahu kareem siyaasiin ba hadli doona odayaal naqan ba hadli doona qaar kamida xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo munaasabada gobjoka aha ayaa hadal ka jeeday iyaguna hadaan akhrisid hudiyan caam oday dhaqanka reerkaaga kuma qoray hadaan adi kartidaada iyo dadnimadaada isku soo saar firdowso tusaale inaan ahaan u sheega maanta hadaan rabto heega sare noqo hawl kar xaqiiqo way halku dhagaas meel ku qortay waxa waaye sida ogtihiinba ragu markay mushriixin yihiin oo ay meel soo istaagaan muxuu ku kaambayn garaysaa waxaan qoday ceel waxaan dhisay isbitaal waxaan dhisay iskuul waxaan qabtay waxaas maxaa gabdhaha ka hortaagan ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka galmudugga ubax xuseen diblaawe ayaa haweenka kulankan ka qayb galayay kula dardaarantay in ay dugmooyinka ay ka yimaadeen kulan laabtaan talooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo qoondada haweenka hadda marka halkaas ka tagtaan dugmooyinkeeni magaalooyinkeeni ay ku laabtaan gabdhaha u taagan kuraasta sidii loo gacan qaban lahaa sidii kambeyn looga sameyn lahaa oo dhaqmeedka sidii aw dhihi lahaa qof walba meeshiisa asoo jooga har kaliya faalba dhaqdaa la dhahay oo ka noqon lahaa qofkii u doodayay haweenka kuraastood oo dhaqmeedyaasha waa dhaqaalaa wadaadada waa dhaqaalaa qabiilku waa isgaranaynaa inaad tilaahay qabiil ee maxaa la dhahaa jufadeeda iyo gabdheeda kuraasteeda ha haweysanin Cabdulfatax Maxamed Axmed Somali Cable TV magaalada Dhuusamareeb saacadihii hore ee sabtidii maanta qarax ismida amniga waxa uu ka dhacay isgooyska banaadir ee magaalada Muqdisho qaraxaas waxa la eegtay kolonyo uu la socday taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir waxaana iminka soo baxay warar hor leh oo ku saabsan qasaar ay ka dhashay weerarkaas mise ismidaaminta ahaa warkan waxa eegay wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise waxa uu ahaa qarax jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir kaasi oo geystay qasaare isugu jirtay dhimashada 9 qof iyo tirintaas ku dhaw oo dhaawac ah qaraxan oo noociisu ahaa gari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa halkan lagu la eegtay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxan Qaroole halkan waa wadada xiriirisa isbitaal Madina iyo isgoyska Banaadir afayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiq Doodisho warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacay qaraxa isla markaana faahfaahin ka bixiyay qasaaraha guud ee uu geystay qaraxa ee meeshaan hadda taaganahay ujeedka argagixisada wuxuu ahaa inay banaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed goobta ku sugnaa ama meesha maray qaraxa argagixisadu ay la beegsatay Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday walow uu jiray qasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maray wadada qasaare wuxuu ku sugan yahay qasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa qasaaraha ayaa isugu jiray dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxa argagixisadu ay soo maleegeen walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo laakiin uu jiro qasaarada shacab soo gaaray inta aan ognahay waxaa jira qasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayay mana jiraan wax qasaara intaa ka badan oo qaraxu uu reebay argagixisada waxaan leenahay hore ayaa u bandhaysatay nafti iyo maalka iyo dhiigga ummada Soomaaliyeed dee mar aan ilaahay hadduu yiraahdo cadaaladda ayaa la idin horkeeni doona waa la idin kula xisaabtami doonaa
منا قلقل جلندون تو منا هوري ساي كرتوش قوين كومد الله هيي إن الجحشدو أي قفي اللي منا جمد البرتما بيت سدان ما هوري ساي دون تشقوين كومد الله هيي يحصل أنت أمني جي جسوماليات جارهان عاصمة دا ينواح جيدا هرنا ما هنمركي كواد سان وكردت مال سدان سيدو كلا قار كم إذا هدت كي كوسقنا قوب تقرح أو كدا عي الله اللي وربعينتا هي كور بحي سيدا يحودعنا أنت مرة يمشي عين أنت أنا جارين أيو قرحة دعي مكو دعي تذكي أن استك أن جي ما تلا إلى جلتي تذكي واحد جي استك أن جي ما تاني لسه عطى يقرأ ليه أو واحد جام أو كشيء أو يقرأ لي أو سنة ويل ي قف هواين سنة ين أي أو يعني يقد بيدي أي قرحة يكون نقدي لا دق في كل متى هذي أنا سؤال أبتو وحيلها أو حيلها أو كسوة كتي قرحة waxaan arkay sidii qofada dhimashay iyo lix qofada dhaawacan in dhiga aan saaray intaas ka dib waxaan isleeyahay marka baabuur wuxuu u eekay baabuur oo zarf amal oo ilaa eekay laakiin gaariga aniga ma aanan arkin intaas ayaan ku soo koobayaa niyo dhimashada dhaawacan inta arkay waxa sidii qofada dhimashay arkay lix qofada dhaawac oo la geystay madina intaas aan arkay انتو كدح الحا ما شرطه لو كدعاي مو جدا انتو هاي ما شرطه لو كدع قرحه ما بدنا اركلا رب على لك بنت دعوا اركلا ما حرك بلا بنت ما شال الحق هيت خيبتان دكان هيت خيب تاع المقاي رح المقاي هاد مقاي وهبين كي بدر لو كرينا هاي ناك تسكال إيدك جوجين إيه كنفان خيب تاع الدكان هاد واكنا سو جديد إبر واحد قاري ما تبصر حي ها دكان كبير ولا كي أسكال مقاي دين قبر دماشي أسكال قبر دماشي في عن تها حال إيش خيب تا أنت لازم دع قف حق قارين قبر دماشي ما جوجين كبير ولا كي ما جوجين ما هو مقنع وطبعا waxa ay kaabi ku heysaa isbitaal banaadir ee magaalada muqdisho ee waxana ka muuqda burbur xoogan oo soo gaaray derbiga isbitaalka iyo waliba hareeraha wadada ismaanadan bulsho telefishinka Soomaali cable magaalada muqdisho qaramada midoobay ayaa waxay warbixin cusub ka soo saartay howlgalka la dagaalanka ay xa Soomaaliya howlgalkaas waxay sheegtay qaramada midoobay in iminka inta badan ay xay ku soo duulay Soomaaliya ay ku baabiyeen warkan waxa ay geysay wariyahayga Suud Cabdi Axiis Daahir hay'adda cunnada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO ayaa sheegtay inay ballaarisay howlgallada cirka ah ee lagu xakameynayo ay xafara badan oo ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya warbixinteedii ugu dambeysay oo ay soo saartay ayay hay'adda cunnada ee qaramada midoobay ku sheegtay inaysan jirin ayax lagu arkay intii lagu gudajiray sahmin ay ka sameeyeen gobolka Waqooyi Bari ee deegaanada maamulka Puntland hawlaha ugu badan ee howlgalada dhinaca hawada ah ayaa socda si uusan ugu faafin ayaxa yaryar ee haray ee ku soo duulay xeebta Waqooyiga Galbeed ee Somaliland sida ay sheegtay FAO waxa kale oo intaasii ay ku dartay in waxtarka sahminta iyo howlgalada xakamaynta ee hadda ka socda Waqooyiga Soomaaliya iyo Bariga Itoobiya ay saameyn ku yeelan doonto baaxadda ay xaq sii qulqulaya Waqooyi Bari ee Itoobiya sida lagu soo xigtay UNka ay xuu waa cayaanka ugu da'da weyn uguna halaaga badan adduunka Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka sanad kasta uu saameynta xoogan ku yeesho ayaxa waxaana uu baabi'iyaa dalagyo fara badan oo ku beernaa beero ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Suud Cabdi Axiis Daahir telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho maamulka magaalada Marko iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaas kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen arrimaha ku soo kordhay degmada oo ay ka mid yihiin baa arrimaha amniga iyo dhanka adeegyada bulshada kulankaasna waxa ka soo baxay warbixin warkan waxa magaalada Marko ee gobolka Shabeelada hoose nooga soo direy wariyaha Soomaali Cable ee gobolkaasi maxay Cabdiraxmaan Sheekh xarunta dawladda hoose ee degmada Marko ayaa maanta waxa si rasmi ah ugu furmay shirka bilaha oo 30 maalinba mar ay yeeshaan odayaasha dhaqanka degmada Marko iyo maamulka waxaana maanta intiisa badan shirkan looga hadlay arrimaha amniga dib u dhiska deegaanka iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha degmooyinka ka soo gala odayaasha ayaa maamulka hortiisa kaga hadleen waxyaabaha deegaanka looga baahan yahay dadyo waxaan leeyahay meeshan waa degmada odayaal aatiin ilaa ay barkeeyo waa barkeysti biisa abiin ku dhex shirka kale meesha marka gudoomiyaha waxaan aniga qabno waxaan aniga qabno sidoo kale laakiin aan biyo adiga gudoomiyaha aniga qabno arimaha bulshada arimaha qabo
دمياه دقمد مركم مدني عبد الله علي أحمد وافو أي تي في الصومالي كابل وغور مي وحياه الشركة كصوب حي صلى الله على سيدنا محمد وعلي وصحبه وسلم ما أنت تاريخ ذو تهاي طبعا كبش تدوات لابد كن كوي لواتنك وحال كان نوقف الصومي كل كي أما فدقي كلا فدقي عادق أها شن إتوانات كي محالي رأذا قضياش لقنك دقمد مركا الحمد لله كلهم كوحون وغدا ماضي سيوان أكسن إس أفكارت في عن كلهم كمانتو حان ديرو دكو سارني وآد لوغو دهدلاي أمنيق دقمد مركا ومال مهان حوغا شك سوق القلي أيان آد يأدو هدليني الحمد لله قضياشو كالن توضيني كقاتان ديارة يهين وانا أتاقيهين ولقودن وإتاقنايين maamul qod way garab taagan yihiin mar waliba waxay soo gudbiyaan ama ay ka hadlaan ama ay soo sheegan dhacdadii dhacda ama ay arkaan ama ay la kulmaan ee magaalada ka dhacda ayay soo sheegan ayadu qoraal ayadu af ah way keenan marka odayaashu waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa sida ay u garab taagan yihiin maamulka degmada ee sida ay ugu shaqeynayaan nabadgelyada degmada ee run ahaantii isku xirnaantan bulshada imaamulka waxay hormar u keenaysaa dawladnimada ama dalka iyo deegaanka ay hormar u keenaysaa waxay maareeyay garab taagan tahay dawladnimada waxaan ka shaqeynaynaa waa dawladnimo waxaan ka shaqeynaynaa nabadgel iyo hormar runtii maamulka degmada waxaas mar waliba xoog saaraa inaas ilaaliyo shacabka degmada marka hadda yihiin ganacsatada hadda yihiin shacab weynaha xaafada mar waliba adduunku nabad iskama ahaadee adduunku meesha ugu quwad weyn ayay ka dhacaan falal lid ku ah amniga saa darteeda markaa mararka qaarkood waxba iska dhacaayo laakiin wax buuran ma ahayn wax badan ma ahayn waa wax yar yar tuug waay mobaylko iyo waxyaabaas gacanta gashanayaan marka aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa inaan ka hortagno oo aan diidno ayaan ku dadaalnaa marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa odayaasha sida ay ugu shaqeynayaan nabadgelyada ay ugu shaqeynayaan waa ugu mahadnaqaynaa waana ka hadna waa ka mahadcelinaynaa anagaan waxaan u nahay garabkooda waxaan ka shaqeynaynaa amniga degmada waxaan doonaynaa caruurtayna hooyooyinkayna odayaashayna inay nabad ku soo kacaan nabadna ku seexdaan nabadna ay ku shaqeystaan insha allahu tacaala inta dhiman waa dhammaystiri doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin adankana waa idan kaga mahadcelinaynaa bahda saxaafadda dadaalka dheer oo aad ugu jirtiin ee sida aad u baahisaan amniga degmada marka iyo wixii ku soo kordhaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guud ahaan shirkan ayaa ahaa mid looga hadlo horumarka magaalada waana shirkii 15-aad ee ay yeeshaan odayaasha iyo maamulka degmada marka محمد عبد الرحمن شيخ تيفيغا عالمي جاي الصومالي كابل قال هذا مركاي حرنتو قبل كشبيلة هوسي محكمة دا عيدة مدى قلب كسيدة قيبتا الإحدانات ما أنت وحي لدي حكونا كلا دوان حكونا دا عاس ولقو لدي أسكر كتر سن عيدة مدى دولة دا ولقو إيدي إن فلد دي لكي جيستين مقال دا بايدة بو سيدة وركان وكو إيجيو وليا إيجا محمد عبد الرحمن محكمة دا درجة دا كووات اي عيدة مدى قلب كسيدة قيبتا الإحدامات ايا ماانتا حكون كوري دي لابا اسكري او ديل كجيستي مقالة دا بايدابو دبل بوليس ابادر ساق نور او حاس كيسا كود دي لحافظة إيش اي مقالة دا بايدابو ايا محكمة دا عيدة مدى قلب كسيدة قيبتا الإحدامات كوري دي حكون ديل اه كدب مركي حفيز كحير الالنتا محكمة دا كو اي دي يي ان او سيب برير اه ديل او جيستي حاس كيسا sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dulmadiida Dable Maxamed Buule Ahmed oo baydhabo ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cali Xasan Dooyo kaasi oo maxkamadda ku xukuntay 100 halaad oo geela oo u dhiganta magta marxuumka la dilay iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah sida uu xukunka ku dhabaaqayo
gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad gaashaan la sare Aadan Abuukar Maxamed. Maanta oo taariikhdu tahay 10/7/2021 xukun taariikhdu markay ahayd 6/7/2021 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad waxay u fariisatay dacwad inqaabeedkii loo haystay eedaysanaya gacan ku dhiigle dable booliska Abaadir Isaaq Nuur in cadday macalin Daa'uud 30 jir ah ku dhashay goof gaduud buuray deggan Baydhabo ka tirsan saldhigga booliska degmada Baydhabo gaar ahaan rugta booliska Nuur Gupta kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 17/2021 xaaskiisa marxuumad la oran jiray maslaxi Axmed Nuurow ina Faadumo Cali Shaacir 42 jir ahayd kadib markii uu marxuumadda ku riday 2 xabo rasaas AK-47 hal xabo ka mid ahna marxuumadda kaga dhacday caloosha xabada labaadna kaga dhacday gacanta goobtiina ay ku geeriyootay dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo xaafadda Isha. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay aadii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 178 suuratu Albaqara aayadda 38-45 suuratu Almaida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kuna qirtay inuu marxuumadda isagoo gacantiisa ku dilay kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qorigii qori AK-47 ah oo isagu watay. Markay dhageysatay marqaatiyaasha la horkeenay maxkamadda horteeda mid midna u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu cadeeyeen nin eedaysanaya dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa marxuumad maslaxi kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qorigii uu watay. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumadda maslaxi Axmed Nuurow markay aragtay qorigii uu marxuumadda ku dilay iyo 2 fuuq oo ah xabadihii uu marxuumadda ku dilay markay aragtay qoraalka dacwada lidka ku ah eedaysanaha oo uu maxkamadda u soo qortay dhibane Axmed Nuurow Qaasim oo ah aabaha dhalay marxuumadda maslaxay Axmed Nuurow markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacan ku dhiile dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad maslaxi Axmed Nuurow. Cidii aan ku qanacsanayn in xukunka maxkamadda waxa uu furay inay rafcaan ka qaataan muddo 30 gudahood oo bilaahi tawfiiq. Sidoo kale maxkamadda taariikhdu markay ahayd 6/7/2021 waxay u fariisatay maxkamadda dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysane dable dulmadiid maxamed buule aadan ina cajabo macalin aadan xasan 36 jir ah ku dhashay degan baydhabo kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ula kac u dilay marxuum la oran jiray cali xasan dooyo garsoon oo ka tirsanaa ciidamada dulmadiid dilkaas oo ka dhacay xaafadda isha laanta 3 Buulo Nuurye taariikhdu markay ahayd 2/2/2021 dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd aayadda 178 suuratu Albaqara aayadda 38-45 suuratu Almaida iyo qodobka 434/2021 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay dhageysatay marqaatiyaasha la horkeenay maxkamadda mid midna u weydiisay marag furkooda markay aragtay dib muujinta kala 3 qori oo kala nooc ah oo laga soo qaaday guriga eedaysanaha 4 fuuq oo laga soo helay goobtii dembiga ka dhacay iyo sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in dembiile dable dulmadiid maxamed buule aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay waxayna ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum cali xasan dooyow 2-5 sano oo xabsi ciidan ah. Cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan in ay rafcaan ka qaataan muddo 3 gudahood. Xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa ku jira dad badan oo ku eedaysan dil ay ka geysteen magaalada Baydhabo iyadoona badankoodu maxkamaddu aysan xukumin. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
waata hadda wadaal gudaan warkayaga dunida waa nageynta anigu salaaman xaji axmed raagi ayaa idin warabay kaamiradan waxa uu ahaa saaxiibkay abdullahi xuseen ceyla watan ee kulan dambe nabadgelyo.